ملكستو الدوليد كجوكتار واسغال يتوبان كبشة تدبال لبدا كوني عفر يلباتان ك هلكاني وابريت سومالي تي في كسولو وادا برنامج كفلنقين تسياسة دا عالم ك عاو برنامج كينا قيم تورا وحي نقصو قادرين محكمة دا اي سي جي دا قوان كسو بحي اي التاريخي غا يقوش وين اي شعب كرية فلسطين كون تغال بقول اي اللحنان يتدبادي إلا ما انت اي سوغيين اي مركا محكمة دا سو سارتي قيمها دنبان وحي نو ايجي دونا دقال كروشك اي يوكرين ماشو مريو وكان فلنقيها وين اي صوماليين انجينير احمد ابتدون وارنتا الاذا لسعودة انجينير شرفي كرامي نوتا وقتي هاي قالي على نسيسي ما انت معلم وين بيوتا هاي ريف فلسطين سولو ادي اد انا عبد وقت سلام يا عبد الرحمن كلي الله با ادي يا تيم كاغبا او ذا شدي ما يقايا لنا يغنوا سلام يا ورسول دوين يا ورنتا ما انت هنتي وحي كمتا معلومات تاريخ او غلي شعب وين ريف فلسطين يدو أول باللغة واحد صب ماهين كن يو سقال بقول يلحي تضبطي بقى روكان لقبصدي روكان وين لخلا قيبيي قيبنا فلسطين اللو أستي قيبنا إسرائيل أفرتني سديد دي وحي أدو إسرائيل لو أستي وضدك يورو كسوق إسرائيل انت أي دقين حدود اللي يقان أيو لها وحد فلسطين ايلاد انا حدودي اللي قانو لها دابا دغالكي كون اسغال بقول اللي حيتو دبدي اي اسرائيل دولك قبصتي ما هكلي فلسطين راني ودا قبصتي سيري دولك قبصتي مصر دولك قبصتي روتي ان وابي وفايت دغال كاس ثم برنامج كان ما انت لسو اي محكمه العالم كاي سو سارن انترناشونال and international and court of justice ISO saartay runti wuxuu aha su'aal ka timid xagga UN General Assembly ga United Nations oo General Secretary uu soo ka codsaday in ay maartay talab bixin ka soo bixiyaan and ku sharciyada iyo dhulka Falastiinta la haysto labo hab dhaqanka إسرائيل أي كلها ما يسوا، وأي قدران تاي إن يقول كي هذا عد قوس أنا يسوا، وأي بلاه ده هو قبل لو ده وريجني صدق إن مقرن يسا أي بحكم بدو كسو بحسو هلا كسو بحسو، settlementsكا أما دعامين كا، أما يهودين كا يقول كم نارته فلسطينين كا يهود اللي بنشينه يو، فانت ما كل الله هذا نذكر حتى يهود ما هب وضد يورب يا أمريكا في يمين ومارتي نقالم ياشا مارتي يو مارت وحيابا مارتي كهلية نرول في عن لغة أبوريو نقال القصيو وريها الله بصيو وعدوهون يوريد لسانو شنقولو هو بيرتي سيلو وحو البلح إنو يراد هو فرياشا بوري نقادو تدخل ماشا كدديو كسي عيريو وقا واتسيب الله سنكرتا marka maxkamaddu wixii dambe eegtay doodi waxay eegtay Israa'il oo ahayd in aanay xaq u lahayn maxkamadda tan arrimahaas ka hadasho in ay mataqaana ay qatar ku tahay wada xajoodiyadii dowlad xajoodiyadii aan jirno dhamaaday in ay qatar ku tahay in ay ka soo horjeedo Oslo Accord in waxyaabo badan bay soo tiriyeen oo ay leeyihiin ay isku dayeen in maxkamadda ka celiyaan in aanay go'aan ka qaadan waxa soo dhan maxkamaddu markay eegtay maxkamaddu waxay ugu dambeyntii go'aan ku qaadatay inay xaq u leedahay waxa loo yaqaan jurisdiction keda u yahay waxa ay ma xukumi karto awoodna u leedahay kana soo saari karto xukun xukunkaas oo ah xukun talab bixina ka jawaabaya su'aalihii UN ay soo weydiisay oo maartay ay maanta ku soo aadiyeen runtii uu dheeriyay barnaamijka aad u dheeriyay macnaha ay ka maxkamaddu ka hadashay waa yar soo koobayna waxay sheegtay in waxaanu sharci darro yihiin Israa'il isticmaalayso in haysashada dhulka Falastiin ama waxa loo yaqaan occupation inuu yahay wax sharciga caalamka soo horjeeda hab dhaqanka ay ku dhaqmayaan ee dhulka deganeynayaan ay dadka عسوري دينيان يعني. عرق عسوريات دو آد با لوسو هذا القاضي
ayaan iyadana waxay ka soo horjeedaa international law-ga waxay ka soo horjeedaa shuruucda caalamiga ah kuwa humanitarian ka soo horjeedaa waxay ka soo horjeedaa shuruucaha kale ee kala duwan ee caalamku u yaala ee haday tahay maqaana xuquuqda bini'aadamka haday tahay maqaana xuquuqda insaanka haday tahay maqaana xuquuqda ay u leeyihiin fasiriintu inay isku xukumaan oo ay dalkooda iyagu ka taliyaan ayahooda wuxuu kaloo aad ugu dheeraado soo qaatay wixii ay Israa'iil u bixisay disengagement 2014-2016 oo ah inay deegaamo ka baxeen taasna waxay maxkamaddu caddaysay inaysan ka bixin ay maamulayeen hadday tahay badda hadday tahay hawada hadday tahay dhulka ay waxba maamulayeen ay maartay iyagoo ku sheekeynaya anagu waanu uga baxnayo macnaha sida xora ay doodooda iyagana ah ilain waaba hadda maxay waaba xoriyad baaban siinay maxay dalkooda u dhisan waayeen annaga noola dagaalamaya dadka caalamka indhaha ciidda looga shubayo wey runtii waxa way maxkamaddu kale oo ay bannaanka soo dhigtay in Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Jerusalem wax la kala goyn kara aysan ahayn mataqaanaa midnimadooda iyo dal ahaanadooda in ay tahay inay maarata wax sida ay Israa'iil u qaybinayso wax macquula aysan ahayn ay shuruucda caalamka meel uga dhac ku tahay ay kala soo horjeeda jawaab fiican bay bixisay maxkamaddu runtii weliba waxaan isleeyahay xilliga lagu soo aadiyey ayaa xilli aad iyo aad u fiican ah oo xilli maaragtay la sugayo ninka Israa'iil ka taliya inuu Maraykanka ka tegayo in mataqaanaa su-aalo badan ba meesha ka furan inuu diiday oo leeyihiin mataqaanaa two state solution ama xalkii labada dal meesha waa ka baxay oo laba daloo meeshan xalih ma jiro xataa falastiiniintu waxay ogol yihiin waxaa laga soomaad waxay tiri war nus ogoli oo rubuc ogoli oo wax uun ogoli wax uun halay ogolaado inuu waxa soo baxday isa waxba ogoleen ogoleen rubuc ogoleen tumur ogoleen waxba ay ogol yihiin bacaysan jirin xataa falastiiniintu waxay raalli ku ahaan lahaayeen in waxoo dhanba hal dal laga dhigo hal dal laga dhigo laakiin xuquuqda ay dadku hal xuquuq ay wada yeeshaan taas lifteedu Israa'iil ma ogola waxaana ku kalifaya erayga uu dhowr jeer ninka maarata maxkamadda xaakimka uu ku celceliya ah inay Israa'iil doonayso inay demograafika waxa loo yaqaano macnaha deegaanka sida shacabku u degan yahay wax ka bedelaan oo ay mar walbaba yuhuuddu majority noqoto marnabana aysan falastiiniintu majority noqon mar walba ay minority ku noqdaan sidaas daraaddeedna mar walba iyaga loo xukumo waa waxyaabaha ay maart u dagaameynta u sameynaya marka laakiin aan wax xuquuqaba loo ogoleyn xataa haddiiba xuquuq loo ogolaan lahaa oo ay xuquuq la xuquuq ahaan lahayn dadka Israa'iiliinta xataa wax dhanbay ahaan lahayd laakiin taas lafteeda looma ogola oo way cadaysteen xukunka markii hadda lasoo saaray horta xukunku waa advisory waa talab bixin markii lasoo saaray ninka la yiraahdo Netanyahu uu ka hadlay dowladda Israa'iil waa ka hadashay waxay yiraahdeen dhulka yagii ayaa waxaba la leeyahay waad haysataan waa cajaa'ib ka wey dhulkeeialey waa la haystaa ayaana ku haystaa bu kuleeyay waxa dhanba annagaa iskale ilaahay baa ina siiyey waa dhulka ilaahay noo ballan qaaday waana wax annagu aan leenahay waxaan muxuu ku haysanaana meeshan ma jiraan waana waxba waa waxeedne marka maxkamaddu ha joojiso riwaayadda ay wado iyo waxa ay maartay dacaayadda ay faafinayaan waxa meesha soo fadhiisto o dhan oo xaakimada oo dhan waa argagixisay dataagadii oo u baahan in lasoo qabto hibigoodaba maaratay nasiib darada jirta ee taariikhda isbedelka kusoo dhacay waxay tahay beri waxaa jirtay ay Israa'iil faryuutamaysay lahayd warbal intaa falastiin ay leedahay waa ka guureyna waa bixinaynaa nabadana ku siiya meesheen maanta sheekadu way isbedeshay Israa'iil awood bay noqotay quwad xoog lahay noqotay la garab taagan yahay la taageerayo wax walba lagu taageerayo maanta ciday ka waabanayso iyo ciday u joojinayso ma muuqa waxaa muuqda in Maraykankuna khaasatan qoladan hadda la leeyahay inay xukunka qabsadaan beeba laga u badan tahay
كان قال وحوي منتدين فربنا بكتيرة هلدوانة دو هلدوانة يهود صار صارين لمن أي بقلي راح منش تشوجا إسكو صدو حكم كاني فلسطين وقف عيني وحبلا ببنان كاني لكن وحوي محو حكم كان كسوك بين كلام إنجينير عن كان حقنا أنت أنا نقول حكسو كلين كرأي جنين هالدي فلسطينيين توه اللي من التنياهو دعب وكفر ما سياسة ذات أو سنعلن كرنين عالم كنا مركز وحي انترناشنال شروع عدن بيسيس أيون نقول يسوع محكمة دقوا عن كي ترى يسوع قالتي نتنياهو يحكم دي سبول در أو تيسوع ما هوين قول ترى أدي نتنياهو كلي ما هي مريكا كي إنجليز كي يقول در أو تاي وده ما ده غربيات كم ربي يقول در أو تاي واي وده ما ده أركيس كل متقن روش كقالت بوسمين يا ودلان الرحيم بقبسنا يا إني قلنا يرهدان دل بان الهيم بقبسنا يا رو أي فرق كل جان قلنا أي يرهدان يان لجها اللي نقول حين الهيم بها يستانه نهرتوا وحيابها إنها أكل فري عالم كدوجان أفريقيا إيشيا يو وده ماذا كله لاتين أمريكا ها إن عن متقع نوحة أي دوني دو كله وحلو قلنا غمياه أي تاي كاحو بدني كاعت إن أي تاي عن الشروع دعنا أون الدكس تري وحن مغلق تري وحن اللي يرى هذا متقع نا لتشي في أنا برنا لتشي أنا برنا أنا أقول مركو أنا جا قبنا يرى إن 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 لتشي وال وال لتشي فينا يا مركا أنا جا عين دورنا وتشي نيا وتاس إتسكت لتسوي تقريباً تسوي مارتي إن عالم كسور جيس إن عالم عالم أي أركانه عالم هو ما هي عالم ما هي يورب يا أمريكا ما هي عالم ويدور دل بكين عالم عالم كله هذي إن عود الجيس ده ما محبوب كبر كبر كره جبنا وما قبسنا كره ودي واجي اللي قبسنا يوان ما بدنو حيوك بدنو iyaga iska dhicinaya dhaha faraha gelinaya soo baxay marka runtii gaabis badan wuxuu ka jiraa dhinaca carabta iyo dunida islaamka guud ahaan ba gaabis badan baa ka jira intaa ka badan waa qaban kareena qabaa oo waxaad xasuus rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo south africa gariirka ay samaysay ee way samayn karaan iyaguba maratay inay maratay dacwadii ay abuuraan bay ahayd dacwadii inay abuuraan bay ahayd iyaga laftooda ودعوه ودمار دعوه ماشي جينا أي تربطها ودعوه داس متق أنا الجهر قيو والله تصوم دعوه داس كريم ماي حتى والفيري ودمار عربيت أيام بيع مشتر كي وصل إسرائيل حتى عنا قبتين هم بع صار رقبتين تاسيا صار يمن كريها صار والكورن هدي سعودي كا يا إمارات كا يا أردن إن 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 عنا قبتين صار يا مصر يا مراكو وين سوا و وأفر أفر أفر شد الوي هدي شد أصدل إيه عربين سكبة دون الإسلام وكله هدي عنا قبتين سارة أول تشوتشيو أنت ده إسرائيل وقصو الدقيسة أردن وإيمان يسأل تشوتشيو هنتي وحوي يشرال هدي اللي قد تشوتشيو وحوي إسرائيل واحد بدن بأقلان لا وما سان أقومت ما كان سان وما يد الله يسند دتك markii horena waxa hornimada falastiin soo taagay dawladaha carabta ahaayeen dagaal bay qaleen dagaal bay la galeen waxay u dagaalamayeen ayagu qaataan bay ahayd falastiin ma aha in falastiin xor la helo haddii falastiin xor la helo ay ahayd ujeedadu ay ahayd jaamacadda carabta waxa la sameeyay beri hore la sameeyay waagaas dawladda falastiin la yigleeli lahaa waxa ama qasal laga sameyn lahaa ama daanta galbeed laga sameyn lahaa laakiin daanta galbeedna urdun baa degan oo amtaqana dawlad falastiin ka baqaysan oo goleyn ee qasadna waxa degan masar aad degan waan doonayno doonaysaa inay qasada ku darsato marka isku dhidhiibkaas ayay falastiintu maanta heerkan waxay ku soo gaareen aan tumun iyo mustumun na aan loo ogoleyn marka bari baa jirtay wax fara badan loo ogolaa hadda dalkoodii xataa rubuc yar haddii xataa maanta laga siiyo oo la yiraahdo dawlad ka dhistay raalli bay ku ahaan lahayd وقت أول لوحك شكتي شعب كودي بالله لين يا أخيسا واجب بريبة بقلال بالدليلية واجب بريبة وحكروا حكم بكتيرة ورنتي أنا رنتي أنا تعبت أبي أبي ما هوية
ورشدة قيرات كلها الله حيث سرعي عالم هو كم ممنوع إن ملك آد حيث أديك بايد تريتري كل أبنطة نحوك عدودكو هاي سطوضة ملك آقا وصول هاين إن القيرات كيسا أبنطة نبوبتو أود قوضتو أود بيارة كسر يسطو ومعنى قراتو وبيها كلا صوب بحضو لما أقول سرعي عالم لكن ده سرعي عالم كاوحو نقضي متكيلين يو نقضي شرعي الله ما سمع شرعي إنك قد هذا رولك هايستي دتك الدلي أي شرعي وهي لنا يا لا ديك والغبر الله عانه كنا بارو لها وردوها كان وحش غيرنا ما هي إيش استقبحها والأور لها مبتة رمتي إسرائيل طريقة أي هذا قصة عطه حتى أيده شرتان كذا أيه قتل جريسة ووحنس لي أنا ونتياه وابنين لو صدري إنه يهود بابي وبرجع حكى عربته سياسة أو استعمار يو قاب أو مهارة أو ما يو حوي إن يهود ماشى أنا بد ولقد يعلن كنا ولان ولقد يعلن أنا لقى عبد الله عبد الحب جنرال سكر عبد الله مريض داود يا المعلم وين هو تاريخي ويا سجال يتوان كبشة دوا الله بد كون يافر يلا بعدين كان جنرال وعلى داي سوق هذا وقت جاي يكسو أدي أو نتنياهو وكو الجهنية هاي مريكان ك هالكاس وكخذ بين دونه aan gudoomiyaha aan speakerka aan Mark Johnson oo yiri cid alaalay cidii kooriisa ama ku sacabisa ama ku qaylisa aan maxkamad baa la soo istaajinaya waa la xiraya oo loo gogol xarayo laakiin waxay nu sugeynay ICC di laftigeeda oo Netanyahu tiri xabsi baa loo taxabaya aan tan wax haday soo hormartay ma laga yaabaa tii kale inay jidka ku soo jirto laftigeeda waad ekta inkasto weerar ugu qaaday hadda maal ayaan dhawayto hukoomada ingiriis markay isbedeshay waxay markii hore yiraahdeen in maxkamadda ka hortagi meena laakiin hadda hadda waxay soo saareen war kale oo ilaa maxkamadda ka hortageen xilliga lagu soo aadiyay iyo booqashada ninka Netska uu ku tagayo uu ku tagayo Mareykanka runtii dood badan baa iyada lafteeda ka taagan waxaa la tirinayaa inta jeer loo istaagay saacadda loo tumo waxa la rawaynayaa in kontan ka tiiraanin cidda maalinta saacadda tumweysa oo istaagay labada aqal way cidda saacadda tumweysa oo istaagay weysa markiiba ka hooban weysa kursiga in gaar ah lagu haynaya maalinta iyo kuwa ka maqnaadaba kuwa badan ba ka maqnaan doona oo been Sanders oo kamid yahay ma imaanayo buu yiri laakiin waxa balir waa loo bun tirinayaa inta jeer loo istaago inta jeer saacad loo tumo waxa la doonayaa kelmad kasta markuu yiraahdo in la wada istaago saacad loo tumo la muujiyo sida maartay nimanka ee baaga fiirinaya sida maartay loogu istaagay sida yuhuud ee loogu ayidsan yahay sida waxa ay sameynayaan loogu faraxsan yahay sida loo mantaqaana inay xataa ay ka qayb badan yihiin dadka Mareykanka u dhashay lagu aysan maartay ka maarte ka muhiimad leeyihiin oo ay Israa'iil ka muhiimsan tahay hadda maanta haddii la yiraahdo gobollada Mareykanka gobol ka mid ah ayaa la leynaya waxa kaga sii daran Israa'iil baa la taabanaya ama la hadlaya ama mantaqaana ujeedooyinka ay leedahay aa lagu hortegaya marka nimankaas niman dhinac ka rara weeye markoodii hore la soo saartay niman waxa weeye maaragtay waxay soo xasuusisaa xilligii shuuciyadda ayaa waxa jiri jiray waxa jiri jiray shakhsiyaad la yiraahdo maaragtay xisbiga ka socdaano waxay ilaaliyaan dadka ilaaliyaan iskuulka qofkii qofba ninba arday baa mas-uul ka ah warbixintooda hoosta ka qora marka wuxuu geeyaa xisbiga xarunta xisbigu geeyaa marka dadku dhan waa kontroolan yihiin tab taas oo kale ayaa Mareykanka arday ka jirta xildhibaanada dhan waa kontroolan yihiin qof walbaba mid baa lagu aadiyey oo mataqaana baby sitter ay u bixiyeen ayaa ilaaliya waxa uu sameynayo u sheegaya siyaasadda uu ku maamulayo haddii ninkii deegaan baa laga soo doortay constituency-giisa inuu u shaqeeyo eeduu ma shaqeeyo ee baa buu shaqeeyaa ee baadna yaa weeye waa Israa'iil weey marka runtii xilliga lagu soo aaday waa runta waa xilli runti aad iyo aad u fiican laakiin koox indhala oo dhegala oo waxaas maxkamadda aan maqlaynin oo aysan maraynin oo dan iyo muraad toona ka lahayn ayaa maaragtay labadii aqal u fadhisa
sugaysa ninkan odaga inuu meesha yimaado sidii mahdigii baan la rabaa in loo soo dhaweeyo mahdi soo degay oo mataqaanaa ka yimid qaruumo kale iyo meelaan la aqoon inay usoo dhaweeyaan ay qabaan qorshahaas wuu socdaa runtii waa masiibada iyo masiibada caalamka maanta ka jirta injineere dhinaca kale haddii aynu eegno si kastoo loo soo dhaweeyo ama durbaan loogu tumaba waxaa muuqata ayaa la leeyahay isbeddel fikirka caalamka ra'yo caamku inuu isbedelayo falastiin waxaa lagu sameynaya dadku ay arkayaan ummad fara badanoo ay ku baraarugtay kaza maanta waxaa ka taagan iyo wixii shalay loo sheegi jiray inay kaaf iyo kala dheeri yihiin public opinionka hadduu isbedelo oo israa'iil ka hor yimaado halis intee la eg ba ayadad ku haysaa arrintaas halis weyn bay ku haysaa dunida oo dhan horta waxa weeye waxa cidda meesha ku maarata dhibaatada weyn kasoo gaarisa waa maraykanka maraykanka oo dharka iska siibay isqaawiyey wuxuu yahay bannaanka soo dhigay wixii waagi hore uu qarsan jiray maaragtay xagga iska dhigay waxbaan dhexdhexaadinaynaa iyo laba qolaan isu keenaynaa iyo mataqaanaa waxaasaa lagu sheekayn jiray waagii hore wixii oo dhan xaggaa layska soo dhigay ma jiraan waxaa loo soo labistay in maaragtay lays caddeeyo caddayntaasu runta caalamka o dhan bay indhaha u kala furaysaa waa faa'iide ayaa kulle anuu isleeyahay si cadaaladda caalamka kor loogu qaado oo cadaaladdu ay qaymo u yeelato doodo cusub baa bilaaban doona doodahaas waxay ka imaan doonaan security councilka waxay ka imaan doonaan united nationka qaabka wax loo maamulayo wadamo badan baa farta taagi doona hadday tahay asia hadday tahay latin america wadamada runtii cududa leh brazil baa kamid a waxaa kamid a india kamid a china kamid a wadamo badan baa farta taagi doona oo maaragtay dhihi doona waxa kan wax la aqbali karaba in maaragtay ukraine ummadana lagu waalo lagu wareeriyo ummadan 70 iyo 50 sano madaxa laga garaacayana lagu fiirsado oo cuntada laga joojiyo oo biyaha laga joojiyo oo hadda biyaha o dhan baa laga xira kaza biyo la-aan wey biyaha laga joojiyo oo cuntada laga joojiyo cuntadii dariiqa lagu bilaqaysanaya yuhuud baa bilaqaysanaysa loo soo diro xataa qolooyin yuhuudaho xaquuqda insaanka ee ka shaqeeya cuntay soo qaadeen ayagii baa la xirxiray iyagii baa la xirxiray la qabtay cid alle ciddii wax u beynaysa waa cadow argagixisaa halii marka qaabka loo dhaqmayaahi waxaan anigu isleeyahay waa qaab caalamka oo dhan indhaha u kala furaya kuwo badanoo waxba ogeyno lax dhukano cabaar moog ahaa ayaa maaragtay dhukaygu ka baxaya oo hadda soo jeesanayo arkayo leh war waxa kale wax dee bilaadannimo maaha wixii maaragtay nimankii wixii adugeeda afrikaanka ku sameeyey iyo dunidaas kale ku sameeyey wixii dadkii deganaa canada dadkii deganaa america dadkii deganaa hadii ilaahay idinkada leeyahay australia dadkii deganaa new zealand xaggee aadeen waa la laay gidi waa la laay marka in haddaa waxaan uun laga hortegin oo quraanjo aroortaba bulac waa jiidaahay inta laysugu tago aan laga soo horjeesan waana isoo socotaa waqtigaas ifafaaluhu waa muuqdaa doodaha caalamka haddaad dhegaysato ifafaaluhu khaasatan africa ifafaaluhu waa muuqdaa waa muuqdaahoo ninkii najiska ahaa isagoo dhinacna bible ku wata dhinacna qori ku wata intermiyuu dadka ku leynayay ayaa hadda mataqaanaa raba maarta inuu isaga kaa dhiga wadaa waa bilaabatay west africa bilaabatay ummaddu way baraarugtay waxyaabaha sii baraarujinay kamid tahay tallaabooyinkan ay hadda qaadayaan injineer aad iyo aad umaadsantihiin daawad yaal soo dhawaada oo maalin aad iyo aad u weyn dhowrka daqiiqo soo socoto waxaynu eegaynaa ruushka iyo dagaalka ukraine u dhexeeyay injineere laakiin injineer intaana su-aashaas weydiinay arrintan isbedelka caalamka ka socda markaynu eegno haddii wadamada global southku ay brics ku biiraan miisaanka caalamku sidee buu noqonayaa ruushka oo gaxsaarintu maraysa iyo dagaalka runtii miisaanku hadduuba isbedelay waay warbixin waxaa jirta hadda maanta soo baxdo oo cusub warbixintaas waxay sheegaysaa dhaqaalaha rashiya waa ka awood badan yahay 2022 markuu dagaalka gale intuus dagaalka gelin halkuu ahaa maantu ka awood badan yahay su-aashaas waa la isweydiiyey oo dad badan baa runtii ka dooday sababtu maxay tahay sababtu wax cadaan ruushku weligiisba cunto kama sugin waddan kale oo cuntada asagu uu soo saartaa ku filan shidaalna waddan kale kama sugo oo shidaalka uu soo saartaa ku filan
marka wax cuna qabateyno ay ka tari karto iyo wax loo geysan karo lama arko. Wixii uu kuwii waxaan anugu u bixiyey cuna qabateyihii is cuna qabateeyey. Kii wax cuna qabateeyey yurub oo dhan hadda xanuun iyo dhibaata ka taagan. Waa kuwan oo kooxihii xagjirkaaba qabsanaya oo meel walba maaragtay waad aragtaa ingiriiska doorashada hadda maalmo ka hor halka laga qabtay waad ogeed waxa Nigel Farage iyo nimankii maaragtay xagjirka haya maanlaawayaasha ahaa siday ku soo baxeen waad aragtaa. Maxaa soo saaray? Waxaa soo saaraya nolol xumada ayaga is cuna qabatay. Waxay u haystaan inay ruushka cuna qabateeyeen, laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay number one ayaga is cuna qabateeyeen, number two dagaal bay doonayaan, dagaal bay u socdaan, dagaal bay rabaan. Anugu dad badan ma garanayaan sababta reer NATO ku kaliftay inay maantay dagaal u haytaan, dagaal weliba nuclear oo la og yahay haddii maaragtay laysasii qoryo qoryo waxa la hindhisi doonaa maaha gartaallo iyo sawaarid yaryar maaha, waxa la hindhisi doonaa waa bahalo gubac rasaaseed oo ka awood badan wixii hore oo hal magaalo hal gantaala wuxuu ku filan yahay London oo kale maaragtay xilfaha u qaadaya. Marka runtii power balance wuu isbedelaya. Taas weye tan ay walwalka ka qabaan, taas weye tan ay xooggooda hadda ruushka isugu geeyeen ay u leeyihiin ruushku waa inuusan guuleysan. Hadduu ruushku guuleysto waxay aaminsan yihiin jabkoodii ugu horreeya inuu yahay jabka ku-xigaanu soo socdo. Way injineer, dagaalka ruushka iyo ukraine xagee hadda waxa marayaa saacadii u dambeeyey? Ruushka iyo ukraine ruushku wuu ku soo laba kacleeyey oo runtii waxaa la leeyahay awood militari oo cusub. Hadda waxaa la qoray 150,000 oo ciidan cusub uu hadda qortay. Recruitment yaa la bilaabay ruushka oo lasoo gabagabeeyey, ciidamahaas waa lasoo gabagabeeyey tababar ay ku jiraan. Waxaa kaloo jirta dhinaca kale Maraykanku wuxuu ka helay waddanka Armenia ayuu horta tilaabo ka helay, sidaad la socotaba hadda ka horan dhowr jeer baan ka hadalnay. Markaad geopoliticalka eegto, khariidada caalamka aad fiiriso, NATO weligeed wuxuu ku dagaalamaysay inay maaragtay fadhi fiican ku yeelato Black Sea-ga, waa ku guuleysato Black Sea-ga. Ciidamadii xoogga lahaa ee ruushka ee meesha fadhiyay waxay galeen mataqaanaa dhufeyskay galeen oo maaragtay waa la iska caabin badan. Markabyadii dagaalada ugu waaweynaa qaar ka midaa laga dejiyey, Black Sea-gii tilaabay la heleen. Tilaabada xigta oo ay doonayaan ciidanka NATO waa Caspian Sea-ga. Caspian Sea-ga sidee lagu gaaraya Armenia? Hadda Maraykanku xaafiis buu xagga gaashaandhigaaba kaleeshiyeen kadib markii Armenia ay ku jabeen dagaalkii Azerbaijan. Markay ku jabeen Armenia, ciidamadii Ruushka way ka leexdeen oo reer galbeedkii xaggooda u jeesteen. Arrintaas Putin aad ay uga caraysiisay, aad iyo aad bay uga caraysiisay. Waxaa muuqata in mataqaanaa militariga Maraykanku uu Armenia rugsoo gelin doono. Armenia waa xuduud kale oo maaragtay Russia ay la leedahay. Waxa ka xiga Caspian Sea-ga oo ah goobta ugu muhiimsan, marna hadday Caspian Sea-ga tagaan, Caspian Sea-gu waa badda Iran iyo waxay u dhexaysaa iyo Ruushka. Wadamada kulaala waxaa ka mid a Azerbaijan ka mid a, waxaa ka mid a Kazakhstan ka mid a, wadamo badan oo Uzbekistan iyo meesha mataqaanaa baddaasay wada kulaalaan. Ruushku dhinac buu ka kulaalaa isaguna. Marka baddaas haddii la gaaro, waxaa xaqiiqaha ruushku inuu hareereysan yahay. Waxaa dhan ee loo socdaahina wakiisaana waa de ruushkana reer yurub iyo ruushku taariikh dheer bay soo kala bareen, dad isyaqaana waa, dad hadda isbaranaya maaha. Dagaalo fara badan baa lasoo galay, aad iyo aad u fara badan, faraha lagaga gubtay. Waxaasoo dagaalana ruushku inuu ku guuleysta maaha, waa waddanka keliya ruushka ee caalamka isaga iyo Maraykankuba dhul xoog ku wada qaatay, dhulka weyn ay haystaan ruushka inta badan xoog buu ku qaatay iyo dagaal buu ku qaatay. Marka waxaa muuqata inay maanta isleeyihiin xilligii waxaa la gaaray ruushka la kala jabin lahaa
dhow da laga dhigi lahaa waana riyada riyada ee maarata maraykanku mar walba waxay ahayd strategically in ruushka ugu yaraan saddex dal laga dhigo wixii soviyetka ka soo haro hadda ishaysta in la kala furfuro. Ma ku guulaysan karaan aniga ma u malaynayo. Waxaan isleeyahay haddii dagaal dhacana kuwa khasaara ugu horreeya waa Yurub. Cunaqabateyntaanna waa taasoo taabto aafadeedii reer Yurub ay ku dhacday ee ruushku weli waxbana ma gaarin. Dhul buuna qabsado, Ukraine waa baaba'aysa, Ukraine boqolkiiba 20 gacanta ku haysta. Waxa uu sii raadinayana waa saa'id haddii aan mataqaanaa intaan loo ogolaan. Injineer Alaw Karami, boqolkiiba loo ku celin xadcelinaya abaalkaaga ma gudi karno. Si qurux badan ayaad u sharaxday daawadayaal barnaamijkeenu caawintaas ayuu ku egyahay hamin weyn oo guula iyo reer Falastiin u tahay iyo tsunami siyaasadeed oo kasoo horjeeda Netanyahu wixii kusoo korro waan arki doonaa iyo weliba ICC doo la sugayo inay dhowaan iyada laftigeedu ay go-aankeedii kama dambeyska ay soo saarto. Injineer aada u mahadsantahay intaa kale kula kulmi doono daawadayaal nabadgelyo.